الحادرة اللي أنفلها. اوكي اسكيب الاول نمركيان عن كل جورني جبت ترتيبيا بلا بين باثولوجي جينا او انفلاميشن على سوما هين اوكي وعن شيقني انفلاميشن ترى عد فيديو بي ران كسوت دوري كولي او على اللي اسلينا هاي وحوني اللي قفهمي لكن ان شاء الله عدنا كعلنينا اوبجكتيف اسك علينا ادوال ليتمو وعن قرا يعني نمبر انو اكيوتي كرونيك انفلاميشن هكلا فهنو sidoo kale inaan naqaano ama aan kaadi karno infectious agents ka markii uu jirku sameeynaayo response uu sameeynaayo maadaama infection uu jiro infection kii laga jawaabo sooma qaab uu jirku u jawaabta aga bixiyo waxaan ku hormarinaa marka acute inflammation ku hormarinaa waxaan filaa inaad arkeysaan عشر كده أركيسان هاي سوفريا اوكي جود اوكي جود اكسعونا مركا ما يسنتين اكيد انفلميشن مركو حالينا هاي و immediate response to an injury or infection with a part of innate immunity yeah? infection ka wuxuu ka mid yahay response uu jirkeena diibo qasatan markii trauma ama jug ama infection jirku u soo galo inflammation kana wuxuu ka mid yahay ama ku tirsan yahay as immunology markii laga hadlayo innate immunity ayuu ka tirsan yahay sidoo kale duration kiisa waxa waa short way markii dadka caadi laga hadlo maadaama innate uu yahay calaamada ugu muhiimsan ee la rabo inaad fahantid oo inflammation kaliya oo kuwaas oo socdo waxaa leedahay rubber uu leeyahay ama redness wuxuu kale uu leeyahay macnaha ama guduudisho waa naqaana color uu leeyahay ama head wuxuu leeyahay tumor ama swelling barar uu leeyahay dolor ama pain xanuun uu leeyahay iyo functionless ama loss of function inay dhacdo oo area-dii markaas oo inflammation ka dhacay in shaqadii ay gowdo laana hadii gacan maanta inflammation uu ka yaro ama injury ay gaarto dareem kartaa gacantaas shaqadeedu ma sii soconayso okay marka important tiga oo aan rabno anaga inaan fahanno oo markii laga hadlayo acute inflammation waa inaan fahanno saddexda shay aan baranayno waxa waa hemodynamic changes iyo neutrophil iyo chemical change inuu jiro saddexdaas marka in la fahmo muhiim waa hemodynamic change hadaan aragno neutrophil oo hadhow balaadkii uu ku bato la arko chemical mediators kana ay bataan taasi waxa cadeynaysaa inuu jiro marka acute inflammation inuu jiro taas oo u baahan marka inaan fahanno oo aan qaadaa dhig doonno insha Allah mid mid aan u arki doonno waxaan ka bilaabi doonaa marka hemodynamic change aan ka bilaabeyna hemodynamic change wuxuu ka tirsan yahay qaababka lagu yaqaano ama ku caan ah markii laga hadlayo acute markii laga hadlayo waxa dhacay markii uu horeeyso intuusan process ka bilaawin horta jirku wuxuu sameeynaa vaso construction ee sameeynaa xididada meesha inflammation go ku jiro laakiin waa transient wanaa one time one hal mar waxa dhacay vaso construction kadib waxa raaca marka waxyar kadib daqiiqado kadib waxa bilaabana marka massive vasodilation oo jirka inuu sameeyaa qasatan area-da u dhow meesha injury ama inflammation go ka dhacay sidoo kale waxyaabahaas ama vasodilation kaas waxay dhahaan waxa midyad gareeyo histamine bradykinin iyo prostaglandin waxaan u baahanaa marka chemical scanning so histamine iyo bradykinin iyo prostaglandin saddexdanba waxay ka qayb qaataan inay sameeyaan vasodilation inay sameeyaan vasodilation no hadduu dhacdo dareen kara smooth muscle kii ama relax sameeyaa soo ma oo xididaha taasi waxay keenaysaa marka endothelial cells kii marka inay kala tagaan waxay keenaysaa endothelial cells ki inay kala tagaan okay wafaad soo laabtay miyaa ka baxay duqadir ay
3 عمر يعني. هاي دي ما شاء الله صحيح. اوكي هدي فاسو ليش انا دعو حذيه ما دام اي بلارنا يعني تاسي وحي ابو رسا مركا فاسكول البرمبيلتي اندثيرال سيل سبيس ودي هي انه هاي نقطه تاسي وحي كينا مركا ان كيميكال ميديت ريسك سيلا هيستامين سيروتونين او لاسكو دو فاسو اكتيف ماينس اي بريدكينين اوكي اما مركا كينين كاسكيد اسكي اما اليوكاترين سيلا اليوكاترين سي 4 دي 4 اي 4 دمانتودو waxay sameeyaan waxay sare u qaadayaan marka permeability-ga ay sare u qaadayaan vasodilation markii la hayo muhiimadda waa histamine bradykinin prostaglandin markii la leeyahay vascular permeability-ga waxa soo qaadanaysiin histamine T serotonin bradykinin iyo leukotrienes mechanism of mechanism ka dambeeya marka oo ah increase vascular permeability waxa la xiriirta endothelial cells ka ku dhacaysa iyo pericardial contraction pericardial-ka oo macnaheedu endothelial-ka ka hooseeya iyo endothelial cells-ki waxay sameeyaan marka way kala tagayaan qaasatan badanaa waxay leeyihiin sabab u ah in direct injury gaaro endothelial cells-ki ama in leukocyte-ki caadiga aha injury inuu gaarsiiyo endothelial-ka labaas qaab ay ku iman kartaa dal ma hada marka blood flow marka ka war xididki oo vasodilation ku dhaca ona mediatrisk ay ku bateen taas waxa abuureysa marka inuu viscosity high noqdo blood viscosity inuu hay noqdo taasi waxay janis noo siinaya marka neutrophil ka inuu soo gurgurto uu ka soo tago marka area marka uu joogo uu imaado area dibka ay ka jirto si uu u qayb qaato marka processkaas acute ka okay this one waxaan haysanaa neutrophil haysanaa neutrophil ki this one is the neutrophil this one neutrophil ayaan kala aragno waa red blood cells ka meeshaan ku aragnaa neutrophil waxa aragna lobule waa soo ma small granule leh waa lobules ama lablabo leh adiga ta neutrophil aan galo kimi da minim gent intas aw muhiim si ina fahantid in meshas oo faso dilation kas dhacay shiidas inay imaanaya taasina hadhow waxay abuureysa edema abuureysa baa arki doona laanaha hadii oo endothelial cells is basically oo bato taasi waxay keenay marka plasmihi inuu kasoo gudbo endothelial ki dan interstitial ki imaado meshan waxa ka dhalanaysa marka edema yar ka dhalanaysa ama swelling taasoo noqonaysa marka inay sameysanto bas ama malax inay sameysanto okay neutrophil aan galo marka neutrophil ku xiliyihiin wuxuu ka tirsan yahay anagu aan ognahay wuxuu ka tirsan yahay groupkan oo WBC oo ka tirsan yahay lavis bumkiisa waxay dhahaan waa 1 to 2 days ay dhahaan lavis bumkiisa waa 1 ila 2 days okay labis bumkiisa waxaa leenahay waa 1 to 2 days marka fiiris qaabkiisana waa segmented wuxuu yeelan karaa marka polymorph nuclear macnaha segment badan uu yeelan karaa oo kala duwan oo marka oo qofka uu ku fahmayo macnaha inuu yahay neutrophil inuu yahay wana muhiim laba xaalad uu maraa marka xaaladu primary ah iyo xaaladu uu maraa secondary ah okay primary marka aan fiirino waxay dhahaan azurofiliga ay dhahaan macnaheedu yahay in uu yeelanayo granules granules kaasna kulli hadii cell uu granule yeesho waa dareemi karnaa granule ki waxa ka buuxo enzymes ka buuxaan waxa kamid ah myeloperoxidase waxa kamid ah phospholipase A2 waxa kamid ah lysomes kuwaasoo markii damage gaarsiinayo bacteria cell wall si ay markuu kala jibiyaan linkii oo cell wall-ku u leeyahay ama cell membrane-ka khaasatan bakteeriyada oo isku haysta marka alpha 1 4 beta linkage isku haysto sidoo kale kama marno acid hydrolysis-na waa laga helaa granule-kaasi sidoo kale waxaan ka helinaa elastase enzyme leeyahay oo defense kuwan oo marka loogu talagalay as bactericidal way oo proteinada waxay burburiyaan bakteeriyada khaasatan bakteeriya gram positive gram negative sidoo kale ba fungi iyo virus kale envelope kale okay bacteria cell permeability increase protein hata kama marmo la yiraahdo BPI la yiraahdo asina waa enzyme wuxuu sameeyaa marka bacteria ay dila soo macnaha ka sameeynaayo ama problem uu abuuraa dhinacaas iyo permeability secondary marka aan fiirino waxyaabo specific uu leeyahay granule kiisa oo kubi hadaay ka duwan qaar la mid ah laakiin waa ka yar yahay
waxaa ka mid ah phospholipase A2 waa laga helaa, sidoo kale lysosome laga helaa, sidoo kale leukocyte alkaline phosphate ama LAP loo soo gaabiyay LP, collagenase, lactoferrin oo la yiraahdo gelatin iron, iyo vitamin B12 binding protein. Intaan baa enzymeyo, enzymeyadana same dad uu ku dagaalamaa wuxuu ku dilayaa microbes-ka markaas jirka soo galay. Marka inaan kala fahanno muhiim waa primary marka la yiraahdo enzymes-ka macnaha u qaaska ah, as secondary marka la yiraahdana enzymes-ka u qaaska ah. Yaanaha waa xaaladaha marka uu maro neutrophil-ka. Kama marna macrophage, laana wax walba marka uu la qabto waxay u baahan yihiin in la liqo. Waxaan liqaayo macrophage. Macrophage monocyte uu ka yimid saan ognahay, lifespan bamkiisana waa 60 ilaa 120 maalin ayuu yahay, wuxuuna leeyahay marka acid hydrolysis iyo lactase iyo collagenase. Asigana waa enzymes, enzymedan marka uu ku dagaalamaa oo wuxuu sameeyaa bakteeriyadii ayuu ku dilaa. Okay, inta waxaan gelina marka neutrophil qaabku u sameeyo margination iyo adhesion. Margination waxa waa marka inuu soo siqo oo dhinacyada kusoo siqo, kadibna soo sameynayo adhesion, ku dhegeysa soo sameynayo. Adhesion marka laga hadlayo waa in cell cell kale uu ku dhegaawa. Waxaan mediate gareynayo molecules oo liidaa complementary molecules, kuwaasoo leh labadaba cellka soo gurgurinayo waa neutrophil, iyo cellka lagu dhegayo ah endothelium. Isebon maxaa dhacaya marka endothelium cell side kooda waxaa laga helaa qaasta meesha inflammation ka jiro, waxaa laga helaa membrane-ka, wuxuu express gareena ama uu soo saarana E selectin iyo B selectin protein la yiraahdo, waa endothelial-ki. Step 2 neutrophil-ki wuxuu sameynaa asoo isticmaalaya selectin, asoo isticmaalaya wuxuu ku dhigi doonaa endothelial-ka ku dhiga, laakin as a weakly. Step 3 wuxuu isticmaali doonaa markuu ku dhego step 2-ga, markuu ku dhego wuxuu stimulate gareynaa step 3-ga chemokinase waxa la yiraahdo sida integrin. Macnaha chemokinase kaasi waxay muhiim u yihiin marka adhesion-ka qayb qaataan isku dhegista. Step 4 waxaa dhacaa marka integrin-ki la soo saaray iyo waxaa isku dhegaya marka ama isqabsanaya labada integrin, midna waxaa iska leh endothelium, midna waxaa iska leh neutrophil-ka, waxay sameynayaan adhesion. Qaasatan way badan yihiin, magacya loo soo gaabay, laakiin waxaa muhiim inaad barati labada magaca selectin iyo integrin. Hadhow hadaa maqsid B selectin, E selectin, selectin isku yihiin. Integrin isdaa maqsid ICAM iyo VCAM iyo waxyaabahaas waxaa lamid hadaa maqasho oo noo soo socdaan, waxaa isku leedahay, waxaa la isku dhahaa integrin, isaa la isku dhahaa. Taasi marka waxay u alow gareynaysaa ama u ogolaaneysaa in endothelial-ki iyo neutrophil-ki si aad iskugu dhegaan. Hadda meesha waxaa kaaga soo baxay marka. Waxaa naga soo baxay haddii selectin la sheego, ku dhegista ka dhexeeya labada cell neutrophil-ka endothelial-ka wuxuu noqonaa weak. Laakiin haddii meesha uu imaado ninka la yiraahdo integrin, ku dhegista ka dhexeysa labadooda wuxuu noqon doonaa strong ama firm ama adag ayuu noqonaa. Waa inaan fahamnaa taas. Okay, group selectin group maxaa la yiraahdaa integrin inta ku heysana endothelial-ka, B selectin, E selectin iyo wuxuu leeyahay glycam 1 ama CD34, halka leukocytes-ka ay leeyihiin Swiss Lewis X labadaba isku mid iyo L selectin. Okay, integrin iska ku soo haray marka la joogo endothelial-ka ay kan VCAM ay leeyihiin, halka leukocytes-ka uu leeyahay marka LFA1 iyo MAG1 iyo VLA4. Das intaan adad erected inta kasoo bilow labadan iyo labadanba afartan xabo waxaa la isku dhaa integrin, la isku dhaa saddexdan lix waa soma, lixdood waxaa la isku dhahaa selectin. Selectin integrin endothelial kan uu leeyahay, leukocyte kan uu leeyahay qaasa neutrophil ka. So just magacyada waxaa lagu bixiyay si loo kala saaro midka inuu yahay endothelial ki, midka inuu yahay leukocyte. Just meesha waxaan ugu qoran fiil selectin marka laga hadlaa binding wuxuu sameynaa weak way asaana bilaabo rolling kuwaad, isku dhigista kuwaad, mureksiyada kuwaad asaa bilaabaya. Integrin-ka kuu soo haray wuxuu ka dhigaa stable oo adkeena, oo addition-ka xaggiisa markaan fiino vim ka dhiga. As clinical correlation maxaa nagu qusay marka waxay leeyihiin normal major neutrophil segment nucleus marka laga hadlayo neutrophil-ka markuu major yahay oo normal yahay 3 ilaa 4 segmented oo noqonaa. Sometimes waxaa jira marka hyper segmented neutrophil oo badanaa oo lagu qaldo waxay dhahaan pathognomic, waxaa lagu qaldaa galactosemia sababo, laakiin hadhow
waa arki kartaa neutrophil oo ka badan 5 segment waa arki kartaa. So cudur waxaa jira oo megaloblastic anemia la yiraahdo, badanaa waxaa sababa vitamin B12 folate deficiency. Labadan haddii molecule ee jirkaaga ka maqnaado, labadan xabadiile waa vitamin B12 iyo folate kan, waxaa iman doono megaloblastic anemia. Macnaha megaloblastic anemia na wuxuu saameynaa bone marrow, bone marrow wuxuu xulbo kusoo baxay marka saameyn yeelanayaan. Okay, wixii aan sheegaynay marka ayagoo picture ah, this one is leukocyte, muxuu sameeyey rulin uu soo wareegsay soo ma selectinki isku dhigaya fiir selectinki marka fim maaha waa loosely. Okay, kadib waxaa imaanaya integrin. Integrin marka wuxuu sameyn doonaa fim ayuu dhiga aad stable lagu ka dhigaa, then waxaa dhacaa migration. So area-dan aad ujeedid waa rulin, area-dan dhexda ujeedid waxaa waaye qaabka chemokinesiska loo active garina si loo soo saaro ama loo helo integrin. Eridan aad ujeedid waa markii stable uu noqono adhesionku aad ugu dhegi doono. Intana markaan arkayno waa markii uu sameynaa marka migration uu sameynaa oo kasoo dhexjirsaa between endothelial cell, then uu imaanaa eriyada marka inflammation ka jiray ama infection ka jiray, si markaas uu micnaha uu bakteriyadii u sameeyaan ay u liqaan sida macrophage-ka asigaba, then meesha uu ka dhaco inflammation, then malax ay samaysanto. Okay, waa socdaa weli, maadaama aan soo sheegnay annaga rule inuu sameynaa oo family uu dhigaa stepkaas aan marinay. So waxaan ka hadlaynaa hadda qaabka addition molecules-ka ay macnaha u aadaa inflammation-ka xaggiisna inflammation oo sawaan. Wuxuu leeyahay first step wuxuu la xiriiraa step ugu horeeya macnaha oo orodka ama fastiga ah, wuxuu la xiriiraa addition molecules ku xiran yihiin laanaha ayaga isku dhigdhigaya soo ma. Deselectin waxaa laga helaa normally soo barsiti gareeyo endothelial cells-ka, macnaha meesha uu kasoo barsiti gareeyna waxay dhahaan weebless plate ayay dhahaan. Just this one is not muhiima, laakiin fahantid waa endothelial inuu B selectin barsiti gareynayo. Kadibna uu service-kii uu meesha inflammation ka jiro uu macnaha expose gareynayaan ama ay soo saaranayaan, si markaas rulinku u dhaco, sidoo kalena ay soo deynayaan inflammatory mediators sida histamine iyo thrombin. Okay, additionally marka waxay leeyihiin synthesis of addition molecules ayaa dhacaya, waa la sameyn doonaa. For example, pro inflammatory cytokines sida interleukin 1, TNF ama tumor necrotic factor waxay soo saari doonaan E selectin. Easily marka waxyaabahan sida histamine iyo thrombin la soo saaray, B selectin ayay qayb qaadanayaan, halka interleukin iyo tumor necrotic factorna ay ku soo saari doonaan E selectin, halka ICAM iyo VCAM oo integrin iska ahna endothelial cells ay ku soo saaraan. Weelay marka waxaa jiro affinity ka dhexeeya ama isku dhegis ka dhexeeso oo sar u kaca markii chemotactic agentiska ay soo waan change ay ku soo waan leukocyte-ka, khaasatan integrin isku u leeyahay oo LF1, kaasoo muhiim u ah conversion-kaasi inuu dhaco micnaha high affinity binding state. Just waxaan molecule-yada markay imaadaan ay stimulate gareeyaan, waxay sare u qaadayaan marka in isku dhegista ka dhacayo labadan molecule sida integrin isku u leeyahay endothelial-ka iyo maxaa la yiraahdaa leukocyte-ka u leeyahay ama neutrophil-ka, isku dhegista ka dhacaysa inuu fame noqdo. So molecule walba la soo deynaa molecule kale soo saara, keep in mind. Haddii la cala marka oo defect oo naga dhaco processka adhesion-ka, waxaan isku dhigdhigaysaa haddaan ka hadlayn adhesion-ka, haduu problem noogu dhaco, badanaa waxaa lagu arkaa dadka qaba diabetic mellitus, waa sababaha keena macnaha lugaha in nabar uu soo baxay dhuwan amputation lagu sameeyo, dadka isticmaalo weliba chronic-ga ah oo corticosteroid-ga isticmaalo sida prednisolone iyo hydrocortisone iyo waxyaabaha dadka isticmaalo, acute alcoholic intoxication dadka khamriga aad ku cabo, leukocyte adhesion deficiency dadka oo lagu dhalo waxaa ka maqan leukocyte adhesion molecules ka maqan selectinki iyo maxaa la yiraahdaa iyo integrin iska maqan, waana cudur autosomal ah oo lagu dhalo qofka, waa recurrent bacterial infection uu leeyahay qofka, saas lagu fahmaa laana maadaama bakteriyada ay soo weerareys mar walba jirkan uusan samaysan karin difaac in inflammation uu dhaco, laana adhesion ka maqan oo meeshii rulinki ma jiro, taasi waxay abuureysaa marka infection joogta ayaa abuureysaa.
اوكي اديشن كمر كنا ما حكوا حق مركه ايميجريشن اكو حق اما ديابيز اي الان ودوستان ليوكسايد بحو سمينا مركه ايميجريشن ايميجريتو سمينا او فاسكولار كيو سودوسيا اسو مركه سمينا مركه ديبينا ده سيرو بودي يو سمينا ديبينا ده اسو كسو دحبها مركه بتوين ثيلا سيلز then wuxuu imaana oo kasoo gudba between inferior cell then aso imaana basement membrane ki qasatan wuxuu imaan doonaa mesh inflammation ka dhaco inflammation stimulation ku sameyn doona waxa jira ki metaxa jiraan wa chemicals lagu talagalay soo jiidasho inuu ku sameeyaan celliska wuxuu u jiidaa celliska wax kala ma neutrophil ku wuxuu u jiidayaan mesh inflammation oo ka jiro yaanaha hadii suulki yani inflammation oo ka dhaco cellkan laga soo saarayo xididaha abar limbiska iyo haartiga laga soo saaray waxay u baahan yihiin meesha problem ka jira inay ogaadaan soo ma si ay ogaadaan marka waa inay helaan markii motax rufiyaan inay helaan waa okay important key motax ka oo la yaqaan oo qaasta neutrophil ka waxaa kamid ah bacteria soo saarto hadhow markii bacteria jirkeena soo gashay soo deys waxaa kamid ah n formonal methionine wana hoos derivative molecule la way jiraan kan waxaa soo saaro bacteria soo saarto mid kan jirkeena soo saara synuclein B4 complement system uu jira oo jirku soo saara proteina sida C5a iyo alpha chemotag oo yiraahdo interleukin 8 intooda marka waxay ka qayb qaadanayaan leedahay harufiyana waa waxay u yeerayaan neutrophil waxay u yeerayaan mesh inflammation oo ka jiray ugu wacayaan okay clinical correlation keenay aragno waxa jira cudur hadaan aan kasoo hadlay oo ah leukocyte adhesion deficiency qaasatan type 1 wa autosomal recessive wa genetic deficiency gan wuxuu naga jira marka integrin subunit ka maqan qaasatan beta receptor oo CD18 qofka waxa lagu arkaa marka recurrent bacterial infection ilmahana badana umbilical cord ki way daahaysa inay macnaha ay wa ognahay ilmaha markii umbilical cord macnaha la dhalo waa ogtahay ilmaha waa laga jaraa soomaaha marka la jaro waxa loo baahan yahay wiik kadib inuu baaba'o oo meesha buuf isku bedelo soo way adkaanaysaa meesha waxa la arkaa marka uu qoyan mar walba okay selki wuxuu joogaa hadda basement iyo soo maray oo interstitium ki jooga ama branch jooga meesha wuxuu rabaa inflammation inuu qayb qaato maxaa dhacaya marka waxaa dhici doona leedahay phagocytosis iyo sorry waxaa dhici doona phagocytosis iyo degranulation dhici doona macnaheedu waxa waa in la laqo wixii marka oo maadadan la isku aruurinayo yana neutrophil ay imaade neutrophil ki bacteriyadu qabtay oo liqay granules uu leeyahay enzyme oxidase enzyme oo soo aragnay process kaas oo dhan meeshum ku eka marka waxa loo baahan wixii la sameeyay oo phagosome ka ah wixii la isku aruuriyo phagosome ma laha wa macnaha phagosome it means bacteriyadi iyo enzymeski iyo maxaa la yiraahdaa neutrophil ki iyo waxa soo dhan marka isku aruursamaan phagosome ma la yiraahdaa waxa lagu sameeyaa wala liqa kadibna wal burburina liqitaanka marka waxa u baahanahay organization u baahanahay in wax aan helno aqoonsi inaan helno waxaan ku aqoonsanayno marka jirkiina waxaa jira immunoglobulinisa jiraan qaasatan IgG IgG qaybtiisa Fc portion wuxuu sameyn doonaa wuxuu ku dhegaa marka bakteeriyadii iyo wixii macnaha phagosome ki ku dhegaa ama bakteeriyadu qaasatan qabsan hadda maxaa lagu sameynaa markuu ku dhego IgG markuu ku dhego bakteeriyada ama wixii la liqay markuu ku dhego portion low portion aad jira fab portion fc portion aad jira immunology doc soo aragteen marka fc portion ka wuxuu ku dhigi doonaa qaybta macnaha optimization ku muhiim ah fab portion kan waxa qabsanaayo ama uu kula dhiga bacteria kula dhiga qaybta laakin oo fc portion ku waxa qabsanaayo macrophage ki neutrophil ka ku dhiga way liqayaan okay wiil hata waxa ka sii qayb qaadanaya lean complex system kala jiro oo sida CD3 ee plus proteins ee colloctinis la isku dhaho kuwaas oo marka ku dhigaya marka bacteria cell wall ay ku dhagayaan taasi waxay noo fududeynaya marka anaga neutrophil ki inuu liqo neutrophil ki marka wuxuu sameeyaa engulfment uu liqayaa oo wuxuu keenaa marka cytoplasm ku keenaa waxa bacteria wixii ku jirto dhan soo bacteria dhan waxa lagu sameeyaa neutralize within the phagosome laana phagosome waxa sheegnaa wixii labada waa soo ma waxa labada dhan phagosome aan lahaa caana ku jiraan enzymeyo ku jiraan markii neutralize lagu sameeyo awooddeeda yaraanayso soo marka phagosome ki membrane waayo oo asina ku jiro maxaa lahay just waxyaabi aan soo aruurinay waxa ku dhigi doon lysome ku dhigaya lysome waxa la yiraahdaa silib biis maadaama la soo liqay lysome hadda wuxuu sameyn doonaa wuxuu burburinayaa hadduu aan liqno
عبر بريد ولا بحيل سو أروري جست ما دامو لا يسمى أنا قاعد أقول قانون لا جسم بروسس ده سل إنه سمعي هدي قف كمرك ديفكت وكا قاو فاق سايتوز كرانليشن كان بروسس كان هدو قف دي باتك قاو بدل واحد جي اللي يرادو تيديك هجاشي سندورا ما جيرو أو تصومال قف كيو حالو أركا نيتربيني الو أركا لأن نيترفيل كي ويرانا أوكي نيترفيل سؤاليهن خاصة عذر كان أو جديك هشاجي قفكو حيالنا مرك جاينت جرانيولو يالنا أو لايسوم كا لأن لايسوم كي مش خيانة يسوما ديفكت يا جيرو لايسوم كو سارورينا بعملو بيلي بوحي ولا إلا استعمال الرو لما استعمالي كرو مرك علينا هاي قفكو حوقا بروبليم أو كيموتاكسا يدي جرانوليشن أيو رو معناها ويالنا حمد موت كو كقادمو يا ذي محدا دين اوكي دايس اول ماركا ان ويح ماركا لسو حرايو ان قدها لكن لكل كريو ماركا كيلين كدا عاي سيرك قدي هيسا كيلين كدا عاي سيرك قدي هيسا وحوسكو وجرا لبا قاب ايو دعا من اكسجين ديبندنت ومن اكسجين مباهنو وأركي دون أمريكا ميت أوكسجين ديبندنت تيجا بحنو بحنا إنزيم سيدا نت بي هيج أوكسيديس أو بحنا سأصوه صارنا مو هلنو سوبر أوكسيد سيدا هادر أوكسيد الروديكاليس يا هادر جيم بروكسيد سأصوه صارنا بيكوز إنزيم كان هدو أوكسجين هلو وحو بروسيس جرينا يا منو سو صار دونا إنتان سيدا سوبر أوكسيد كو هادر أوكسيد الروديكول يا هادر جيم بروكسيد أيهن محيين وتوكسيك وحي ديلا يا أمريكا بكتيريا دي وحيوانات دي لها دي خصوصا فكتا على حتى بيكون دي يعني مايلو بروكسيديس سيدو كلا وجرا سنه سان شيغني با مايلو بروكسيديس مركو حالينا وحو باهي هيدروجين بروكسايد يو هايلايت واسكو درسنا سو سو صار مركا هايبو كلورايد ايس سو سو صار مركا انزيم كان شغلي سو حواي هيدروجين بروكسايد هايلايت الاسكو دار سانو هيلا مركا مولكيول كان سنه هايلي توكسيك وان this one marka this is the process marka qaabka oo phagocyte follicle ka meesha ku yeesana in qaabka uu ku dhacay marka oxygen dependent yahay mala meesha aan oxygen ahaysana oxygen ki maru gudaha ku imaado wuxuu sameeyaa wax process gelin aso la kulma enzymes ka aan soo sheegney ee free radicals ki wuxuu sameeyaa oo hadhow saameynta keen laha ama kil garee laha marne aso labadii process hadda aan soo sheegin ma la peroxidase iyo aso isticmaalaa iyo مرنا سو استعمال النت بي هج وعكو صار اكسجين اندبندنت كلنا كو صار ما دام اكسجين ماشي اسم كو جورين باش حي مارا مارك انزيم سا ايمانا سيدا لايزوم لاكتوفرين از هادو ريس بكتيريو سال البرمبيريت انكريز ان بروتين وبي بي ال هادو اي ديفنسيف انت امريكاي مالاين محسمينا سيم داد وحي ديلايان بكتيريو ديلايان انت سو بس بدي اكسجين اكسجين وحي سو صار اسا أفاد سمليكيول هذا أكسو هالي أو أفانت إن أفانت أو باهنت هاي يو أكسجين إندبندنت كنا بحنو باهنا إنت إنزيم نا وانو هدي قف ديفيشن سو قاو مركا إنزيم ديبندنت كيلين بحاجة لمركا عذر ليه ده كرونيك لوبتس ديزيز وجالد هو لوار خاصة إكس لينك أو أوتسومال ريسيف وجينيتيك وحنا بروبليم قف كهستا مركا ناد بي هيج أوكسيديس كي قف كمقن وديفيشنس كا so mala sameena marka super oxide iyo hydrogen peroxide kama sameena taasina waxay keenaysa marka dikaarada infection maadaama bacteria dilaynin catalyst possible organisms sida hawa ku badanaa sida streptococcus aureus hadhow marka la sameeyo waxa jiro test oo la yiraahdo nitro blue tetrazolium test ya jiro oo caalamka isticmaalaan badanaa dadka qabo chronic rheumatoid disease khaasatan oo ka maqan yahay NADPH oxidase oo ka maqan yahay negative 4 laakin kan labaad waxa aan ka soo hadlay myeloperoxidase enzyme kali dad qofka maqay asal same oo autosomal oo genetic qofku wuxuu qabaa marka infection with candida oo joogta in contrast marka fiirino chronic rheumatoid disease marka aan fiirino waxa leeyihiin lead kiis ayuu ku yahay laana chronic rheumatoid ka waxa sheegnay marka loo sameeyo nitro blue tetrazomium in negative naqnaa laakin kan test tigan wuxuu naqnaa positive marka qofka maqay yahay myeloperoxidase enzyme kasi dad qofka maqay yahay marka this one is waxaan tusaa qaabka testi loo sameeyo so testi markaan sameeyno oo incubate gareyno oo aan ku darno nitro blue tetrazomide hadduu normal noqdo
ama normal haduu yahay dhehe oo farmasiin macnaha oo farmashiin ka sameeyno wuxuu yeelanaa kalarka ah purple blue yeelna this positive abnormal ku yahayna oo negative noqonaya wuxuu yeelanaa kalarka yellow. Okay, waxaan ka hadlaynaa marka halkan chemical mediators aan ka hadlaynaa, laana maadaama information uu jiro information kan waxa u baahan anay chemicals ka qayb qaadanayo process information oo u dhacay. Okay, waxaa jiro oo hore aaga soo hadlay fast active amine sida histamine waxaa soo saaray basophil balaadley dimasticel wuxuu nu soo waalada vasodilation iyo vascular bimbil sare u qaaday aan soo hadlay. Sidoo kale wuxuu sare u qaadaa ama trigger karay in la soo diyaan dhehe IgE mediated mast cell reaction sida physical injury anaphylaxis inuu dhaco allergic wayo oo badanaa oo ay mediate kareeyaan CD3A iyo C3A iyo C5A sidoo kale hayaan kariimin cytokine interleukin 1 qaasta. Serotonin ajira sene waa fast active amino acid semisin le laga wadaa waana active oo shaqeynaya laana amino acid kali shaqeynaya protein laga ma helo mugtay proteinku wuxuu koobay amino acid badan laakin serotonin histamine iyo waxay ka tirsan yihiin qaar badan oo maxaa la yiraahdaa neurotransmitter waxay ka tirsan yihiin fast active amino acid ka tirsan yihiin serotonin asina waxaa la dhaxay xukuus sare bladedka wuxuu soo vasodilation vascular permeability-na sare ayuu u qaadayaa leedahay. System waxaa jira sine kinin system la yiraahdo kinin system markaan ka hadalno kinin system ku xaladahay activation kiisa wuxuu ku bilaawdaa factor kale yiraahdo factor maxaa la yiraahdaa 2 alif factor 2 alif oo la yiraahdo Hangiman factor. Hangiman factor wuxuu sameeyaa shaqadiisa ay tahay molecule kale yiraahdo protein kale yiraahdo bilikalin inuu bedelo kalkalin inuu bedelaya kalkalin uu bedelaya kalkalin kadib waxa la kulmi doonaa high molecular weight kininogenin molecule la yiraahdo ayuu la kulmaa kadib kalkalin waxa loo bedeli doonaa bradykinin loo bedelaa iska ilaaliya ku celiyo factor kale yiraahdo Hangiman factor shaqadiisu waxay tahay in beri kalkalin uu bedelo aan la dhaanay kalkalin uu bedelo markii kalkalin aan haysto aniga waxa iman doon molecule cusub la yiraahdo high molecular weight kininogen oo shaqadiisu tahay kalkalin uu bedelo bradykinin bradykinin kadib asaa ku shaqeynaya maxuu ku qabanaa vascular permeability sare u qaada pain qofka inuu dareemo vasodilation inuu dhaco bronchoconstriction inuu dhaco sidoo kale pain. Okay, laba jeer noo soo laabtamaya no problem. Okay, inta waxa ku heysanaa marka chemical mediators iyo cells soo deenay ku marka hadda la sameeyna oo jirka marka problem ku dhaco sameysta kuuna hadda ku keltsanaay wal soo deena labaas oo kalba hayna kuuna keed way wal soo deena kuuna hadda la sameeyna waxa kamid ku la sameeyna marka prostate la deena kamid ah waxa soo saara oligosaccharides iyo bladder la soo saaran leukotriene sidoo kale endothelial ka soo saaro blended activating factor waxa soo saar oligosaccharides soo saaran endothelial cells soo saaran sidoo kale active oxygen species jiro oligosaccharides soo saaran nitric oxide waxa soo saar macrophages cytokines waxa soo daa ama soo saaro lymphocytes iyo macrophages waxa ku soo haray ku physical ku jiro ila soo diina ama secretory gland ku jiro sida histamine waxa ku soo deeyo ama soo saaro mast cells iyo basophil iyo platelet serotonin blood ka soo saaro lysosomal iyo enzymes ki ama lysosomal enzyme ku soo saaro neutrophil iyo macrophage ku soo saaran liver ka ku soo haray asina wuxuu soo saaraa complement badan protein badan soo saaraa proteins kadib wuxuu ku soo deena plasma plasma hadeen waxa ka heliisa marka factors kaan hadaay aan ka hadlay iyo complement system kaan hadaay aan ka hadlay kulli waxa isu saaraa leeda liver ka laga soo saaraa sida kinin system ki coagulation ki ku sameeynaa fibrinolysis system ku sameeynaa iyo complement yashan maan toodaba marka la isku qabto badana waxa la yiraahdaa ila 9 marka la isku qabto waxay dhahan membrane complex attack ee ama membrane attack complex ee dhahan oo bakteeriya lagu attack gareena. Okay, waxa jiro system la yiraahdo asina arachidonic acid ayaa jiro system kan muhiim waa asina wuxuu ku saaraa molecule waa arachidona soo table noo jiro wuxuu maraa marka pathway la yiraahdo cycle oxygenase pathway waa enzyme ka macna lagu magac daray soo waxa hadhu la soo saari doona thromboxin A2 marka la soo saaro badana waxa soo saara platelet-ki wuxuu soo waa vasoconstriction iyo platelet aggregation isku imaada platelet-ka sidoo kale system kan wuxuu soo saaraa number 2
برستاجلدين سوري برستاجلين عندها لو سو غابيو بي جي اي 2 اسيغنا وحصو صاروا بدنا فاسكولار انثيرا سيلس كسرى وحصوان فاسوداليشن يعني ني بيت كريان بلدت كي نو سو اروع يعني بيت كريان برستاجلي برستاجلدين اسينا وجرا او اي 2 اه وحصو سدحدان حبو صار لاست ترامبوكسين برسايكلين وبرستاجلدين برستاجلدين بركو بدنيا اي 2 اجرو اي 2 ان بدنا وحو سوا بينغ انا قاعد دريمه انه مركي ماشي انفلاميشن وجرو برستاجلدين اي 2 اسو برستاجلين اجرو سنه برستاجلين اي 2 سيدو كاله برستاجلين دي 2 اي اف 2 وهي سوا مركي فاسو دايليشن اي سوا على ذا او فاسكولار دايليشن سميه هاي لا بوكسجينيز باث وي اجرو سنه وحاله سو سارا ليوكوترين بي 4 wuxuu sababa markii neutrophil in ay chemotax aan u yeesho oo waco sida CD4 CD4 iyo D4 E4 oo leukotrienska ah waxay sababa ayaga vasoconstriction ay sababaan leboxin isa jiro waana anti inflammatory production waa waxa inay bid kareyaan neutrophil ki chemotax ka isku soo arunaa ay inay bid kareyaan soo shaqada mar dhinaca loo baahay mar waxa inay inay bid kareyaan marna isku mid kareyaan loo baahan yahay jirkaas aan qabsanaa uma baahna marka waxa kastana la adu awood waa markaas u sameeyneena important products markaa ka hadlayna marka waxa kamid ah cascadeski oo molecule-ada protein la soo saara laga wada wax kala maaha C5b C9 waxa la isku dhaadeen soo sheegay kasoo bilaa 5 ilaa 9 waxa la membrane attack complex C3a iyo C5 waxa la isku dhaha anaphylactoxins waxa stimulate kareyaan waxa stimulate kareyaan dhaha histamine C5a waxa la leukocyte chemotactic factor asina warfiyaanadu kamid yahay C3b waxa lagu talagalay marka opsonization uu dhaco oo khaasatan opsonization ku qayb qaato marka uu dhacayo phagocytosis note kana fiirina marka hadii lagu weydiyo xanuun marka laga hadlayo yaa mediate gareeyo waxa leedahay waxa mediate gareeyo bradykinin sidoo kale waxa mediate gareeyo prostaglandin E2 hadii lagu weydiyo qandho qofa qandho heeso qandhadiya mediate gareeyo waxa leedahay ya soo saaro ama xanuun ya soo saaro markii kuwan la soo diilay xanuun dareemaani qandhan waxa dareema markii soo diilay kuwan sida cytokine iska leeyahay interleukin 1 6 iyo tumor necrotic factor alpha iyo prostaglandin intaanba marka waxay keenayaan marka qandhi keenayaan kuwan waxay keenayaan pain ayay keenayaan okay cytokine iska ka hadalnay soo maheen interleukin 1 iyo TNF waxay sawaan qandho waxayna badanaa ay reactive gareyan acute phase markuu dhacayo acute inflammation waxa in hanse gareyan sara u qaada adhesion molecules ka daan soo hadalay sidoo kale waxa stimulate gareyan active gareyan fibroblast si markaas fibrous meesha u dhaco endothelial celliski iyo neutrophil interleukin 8 waxa leedahay marka waa neutrophil chemotactic wuxuuna waxaan soo saaray macrophage ka soo saaro waa chemotax ayuu sameeyaa macnaheedu wuxuu soo jiitaa chemical waa uu soo jiito neutrophil kiin okay for outcomes of acute inflammation marka هدي اكيد انفلاميشن اور دو محاسوينا انا وحاسوينا ماشي انفلاميشن كده على كومبليت ريزولوشن نو دو توتالي وحنا اي اوكي نقدان كديم ريجنريشن نو دو نبرك او في انادو اما كومبليت ريزولوشن وذ سكارين ان او في انادو انفلاميشن كا في انادو لكن او جيركي يش مر قلف سكار انو يش ابسيس فورميشن ان ماشي ملح غشو انفلاميشن ماشي كده اما ان اكيد اسكو بدلو كرونيك inflammation loo isku bedelo waa meesha aan geli doono marka chronic inflammation okay participants-ka mudku ay dhan qaaday akhbaar ayay ayay waxa la yaab sabab lagu socday اي قبلي ياوي حمدي فردوزة انا قلت على اللي قلت